ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo kala duwan oo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaano hoosaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaanadu howlgalladu sida gaarka ah ay uga sameeyeen ciidamadu waxaa ka mid ah Baardheere, Luuq Jeelow, iyo deegaan lagu magacaabo Raag Gaabo oo dhammaantood hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadu ayaa inta howlgalku ay ku jireen waxa ay socdaal ku mareen deegaanadaasi iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoostaga gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta 4aad ee AMISOM ayaa warbaahinta kula hadlay furimaha dagaalka oo ay ciidamadu howlgalladu maanta ka sameeyeen. Dhinacaas oo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u direynaa inay nabadiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax mucaamil ay isla yeelan. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkoodu dilahayaa, dhallinyaradu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la mucaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba shabaab. Maanta waxaan u soo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhukii oo dhan safeyno, inaan dhukii oo dhan safeyno oon horkacno ciidankii oo dhan kolo meel aan tagno. Yaan u soo baxnay marka ciidankii oo dhan wada dhan yihiin AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay soo wada baxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kolo meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed si aan dhukaasi uga wala durkino. Waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa inaan ka arkay hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wada socda oo joint operation wixii loo dhan yahay ku wada shaqeynaba. Anagoo gacmaha haysanaa oo inaan ka arkay seen amniga doorashooyinka aan sugno. Deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa inta badan waxaa howlgallada isdaba jooga ka sameeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaana kuwa ku sugan gobolka Hiiraan ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.